كلان كان او اي كسو قيب غلين مدح حكومه دولت غوبليدكا غلمودوغ وزيرو خليبانا كاتيرسان مامولكا غلمودوغ قيبها كلا دوغان اي بلشادا كو دقن غوبلكا مودوغ معايركا دغمدا غالكايو اي كان غوبلكا مودوغ ايا وخا لوغا هادليي كلان اس حق وريس او ييشن مدح حكومه دولت غوبليدكا غلمودوغ اي قيبها كلا دوغان اي بلشادا كو دقن مغالدا غالكايو اوغو هورين غوبتو وخا كا هادلي معايركا دغمدا غالكايو intan oo ma haday awoodooda ay soo wanaagsan u isticmaalaan waxaan u baahan is waxa suurtagalaha magaalada carab iyo khamdar uguma gali kareen waxaan in ay shaqeeyaan oo dagaankooda wax u qabtaan masaajidda fadhiga ku koobnaatid maaha dagaanka waajib aad ka saaran xareeraha waxa ka dhacay adoo ku jiraya adoo wadooda u jiraya annagu mas'uuliyad baanahay waan dagaha wadooyalayna laakiin waxaan sidaanahay kaalinta culimada ayadi ka maqnay caawisa u soo baxdeen waxaan rabnaa in hal walba la soo baxo in shaqada dowliga sistemka dowliga ay laga qayb qaatan rabnaa isma diidana diinta annaga haddaan fahamdaranahayn wadamo naga aqoon badan oo diinta nagu aqoon badan baa dowlad sistemkeed ku shaqeeya canshuura qaada is-xukuma oo nidaam leh ma diidana marka diinteedu ma diidana dowladda ayadaa ugu casirsan wixii diina soo degay wax walba ay ogoshahay oo ilaahay ku hagaajinayo makhluuqa ayadaa loo soo dejiyeen caalamka lagu maamulo ayadaa loo soo dejiyey dadka aan la isku dhaqaan intii uu kulanka socday ayaa waxaa isna goobta ka hadlay cabdirashiid xaashi cartan gudoomiyaha gobolka mudug isagoona sheegay maamulka gobolka mudug inay ka go'an tahay wada shaqaynta uu la leeyahay dowlad goboleedka galmudug duufa adag oo aan u habooneyn noolaha ku nool gobolkan gaar ahaan gaalkacyo mahadalla kadib annagoo kaashanayna bulshada oo ugu horreeyaan hooyooyinka iyo odayaasha dhaqanka iyo culimaadiinka waxaa noo suurta gashay madaxdeenni inay ogaadaan in sidii loogu dabaali lahaa daris wanaagga iyo nabadgelyada gobolka sidii loo soo celin lahaa taas marka caawa waxaan ilaahay ugu mahadinaynaa bacdallaahi in aan haysano fursad gaalkacyo inay caawa xasiloon tahay muddo dheer aan la soo daala dhacaynay aan joogno waqtigii aan u warbixin lahayn madaxdeenna noo timid oo aan uga warbixin lahayn doorka bulshada ay ku yeelatay dadaaladii la soo sameeyey iyo waxa aan u baahannahay oo ah sidii loo taabagelin lahaa loo dhaqangelin lahaa hay-adka dowliga ah ama institutionska dowliga ah sidii didabada loogu aasi lahaa inaad taas dowladdaada sida canshuurta uga qaadi lahayd canshuurta magaalada gaalkacyo way ka badan tahay dhammaan galmudug aniga wax weyn bay ila noqotay horumarkii in mar walba layra culimmada hortaagay wax kasta wanaagsan iskuulkii culimmada hortaagay markaas aad iyo aad annagoo ka baqi jirnay laakiin hadda maadaama uu sheekheedii ugu weynaa joogo madaxa xukuumaddu waxaan rabnaa in sababtay ku diidan yihiin kolle culimmo kale cilmi leh oo ka cilmi badan aba iyagaa sheegi doona sababtay ku diideen madaxa xukuumadda waan soo dhaweynaynaa waxaa kaloon ballan qaadaynaa in baarlamaanka galmudug waa dad cusub hadda sidii looga bartay baarlamaanadii hore way dhammaatay xilligii laaluushka laaluush dambaba la qaataa wuu ka dhammaaday ugu dambayntii kulanka waxaa soo xiray madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug sheekh maxamed shaakir aad iyo aad haddii aan nahay oo matalayno maamulkii galmudug qaybihiisii kala gedisnaa sida ay noo soo dhaweeyeen bulshada qaybaheeda kala gedisan ee magaalada tangaalkacyo aad baan ugu faraxsannahay waxaana leenahay ajar badan allah idin sii intaa kadib waxaad xoogaa mooday runtii in culimaaudiinka sidii xoogaa nin lagu dacweynahayo in aad xoogaa gabal loo muujiyaad moodaa waxaan idiin sheegahayaa ilaahay ardada iyo samada buu abuuray makhluuqaadkiisay ka mid yihiin cali cusmaan cabdulqaadir telefishinka caalamiga Star TV magaalada Gaalkacyo.